بسم الله الرحمن الرحيم عاوي تاريخ وطاي لابد أكون يلا بلاتن كبشي تضبات الدحدي دي هل كان وحاكو قبا انها قبل لداثر دمبال داذا قبل درارهان مترين متر دمو استراني دان انتانو ريان تدي عمساري دعان ويني طب مركانو دايه هادانا دي لايه تميده دايالو ما هاد لايه هان كان ديري قليه ديب اير ديف وحيان اركانو قدو واقعي سكو ديري قليان ادا مدني موانا عبك دير كيدي دي زبدا وطاقان ادا دحال مدافاني سكو داقا نقلادان ادا ديق مدان هاي داق حمدا كدرين ادا هوا حق دي مشادوية داحدين كمتهين با ادا هوا دول كيني دا يفسد دول كينان ادا يهيلا دقالي دي داقصة هورو مرقادان ادا ديقين واه هوري مرد تيستيني افرطا دنبال كي هوري ديري قلين تي دي مدى بوان قهاد ميل دكتي ريا داي كعال دي تبتي آب هاي يقول ديقيا مردن تالين دي تردسي يابوان ديق أبيبي يتبتي معلنا عمر دي أفر كلانا kan oran yadin akastu yale dhamaan tiin bagada buursuu dhan yadin akastu yale dayal badul kogi lagu mulkiye dhamanta hay taasan ma yahay xeebti rag baa lagu dhaqaayay tiigoogu biyo weeyo dhayda aanahay seemal dhankeegi yaa dhan ruqdan dhaw gaado dhan yara dhulkeedi fadhida rasaas lagu ma seedeene taa waa dhaqtarada lagu ma soo daadiyan ki dbb dibaatada ninki geysti uu dhagaa kuma fureysteene diglaan inaanahay ogaa cad ugu dheegowe dhacdadii xumaad iyo warkii dhagaha soo gaadhay dhamaantoodba kama hadal suldaan dhiiladii shacabe dhiig mirata weeyo dadkay marinka dhaafsheene dhaqashay kasii door bidan aadkay dhabu lahaayeene dhuun in raacya weeyo dhulkay dhaxal wareejeene dhabarkay ka jabiyeen tolkana waa horey kala dhaqaajeene afarta dhambaalkii horeyo dhiirigelintii dhe midhabwaan guhaad meel dhigtii ereya dhay kacadde dhabtii aabahay igu dhigeen midha dhantaaleendhe todhasi yaabwaan dhiig abeebiyo tabtii macalin cumar dhe afar kalena dhugtaan leeyahay dhagaha idhiiba dhimir badwatiin oo malaha aqligii dhoofay u tegay damacuurka taalaanka leedinana dhagoolowe dhanka xeebta dhaxan baa iga timid oo dhaawac baan ahay alleleh dhaliil baa iga timid iyo dhiili xoog badane daraar qura hadday dhiidi firdaan laguma dhaateeni midhada dhigaa kugu hayaasa u dhagxumo maah dhalashada wixii dhaawaca la yska dhiciyaaye dhiiladu markay dhabaqday ee ruq dhawaaqaysi dhulka mayn hoos mar raggii dhiigga loo huraye dhalinyar iyo waayeel markay dhibidu leefaysi dhugta sidii loogu hayay ragba dhinacya duumeene dhaqdhaqaaqa goortay gabeen waadhka lagu dheefi dhashu oo hinti waatay mar qudhaylin dhameeyeene dhegta maqashay dhawaaqii haweenkana dhiigu socon waaye dhafoortaabashada waxaa ugu wacan dhalasho kii xigay dhibta kuwii loo egmaday kuma xumeen taas dhaqse kama jawaabina waatay dhagaadaygeene dhaar beena iyo waxadsii galeen dhaafsay danahoodi dhibka shacabkoogu qaba waa u dhalanteede dhiiggan wadaagniya maxamed dhalasho waa beene daayaha kuwii kaa jeclaa hadday dhabanka haystaane dhagax dhaansa dheef looga baran waana shay dhigane dharaartu u baahnaa raggii dhabarka saarayay dhaqaaliya waatay baxsheen cod dhammaystirane bidigi iyo labo dadkii guusha dhexal siiyey dhaxantii aadaba raggii dhabar adaygaay dhalashay u dhimanayeen iyeene dheebsadaan midhoe balse waxa dhaxa looga dhigay waa dhibi iyo hooge dhiiqada hadduun baa lagala dhigacaleen oo we nimu dhiilka daataba waxaa timid madhaafaane dhawaqa isgaarsiiyo waa dhambaal gabaye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.